أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسلوا هذا ورك دورنا مي على سيدا ميديا فضلنا دانا قعد سبتها سبسكرايب صاركم بالك فرد ده ورك يقود دم بيجوا دورنا بس بدي أخذ بحساسية أي نص صعد فضلنا لجوك حق حساسية مشرحين تمعارض كأوسيس ده بالجوجا هي وقبة حي الدلكة وأما حي صوبتها كدم بيسيئين يجي بي أهم بأما مدمت وقبة حان دلكة صوماليا وحام مالمه قدم بي مقالة مقدشة كسيب بحي مشرحين تو ترتم أي جاكة مدح وينها الدولة فدرالك صوماليا سفر كأي كلا عرك مشرحين تا ياكسو آذية أي دعو أي أهد إسبوعية كهر مركي هشيسكي دورة شدالة صحيحي هدب داد بدن وحاي سوي دينيان محا كيني إن لغا عرر دالك حل دورة شدالة علامي على سيد ميذي أي أكور قشي سببتا كنتي كلا عرك مشرحين تا أي أغاتي إن مشرحين تا انتو دب بدن كعرر أيان إن أي لعقوي ديستان حل باند ترتن كأغو جرو كراس تحلباني مدى يغن عصتا كالي خار بدن او كميداي مشرحين تا يا انتو دب بدن وحا اي ترتن كأغو جران مغع رادين ايو ان لغو تلماما مشرح مدح ويني ان كستو حميقودو يهي وزير هلك قار كالي او رجك قبتي ان اي لعك هلان ودماشي شيء اي ميل عدلا اي كسو دعين مكي لو شيء ان ان لعق لو هينين سكستبها آتي مشرحين تاكو اوغو اوود دب بدن اي مغع عليها ايا انتو دب بدن ان مرنبا اوباهنين دلشي شيء يا لعق اني راسدان ما داما يسكو فلن يهين خار كميد اي مشرحين تا معارد كايا انتو دب بدن كوما مرسيون ايا ان اي لعق سو رادين ايان تاس او اه قنعين اي كو قنعين ايان تاغيريا شو دا كسوغن مغارد مقدشو مالمها سو سعود ايا وحا لفل ايا ان دمان مشرحين تمعارد كا اي مغارد مقدش فاروجين دونان اياغا او ادي دونا دال كاسي شيه مركا لغا ريبو حسن شيخ محمود شيخ شريف شيخ احمد دينا عكلا دولي ما ديدي اي حيرتي كينيا اي صوماليا او حيلد عصب لو وريجيي وحا حكت غالي اسكو سعود كي صوماليا اي كينيا تن اي مركي اي دولة دا كينيا حيراتكو سورقتي دولي ما ديدي اسكاقا كالكوشي جري لبدا سي دل غو آنك كينيا اي كو حيرتي دولي ما ديدا ايا وحا او غو دونجليي dad badan oo ku kala sugnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi oo rabay in ay u kala safraan balse maalmalka dib waxaa soo baxday xeelad cusub oo lagu gudbay xayiraadaasi sida ay ogaatay warbaahinta qaar ka mid ah dadkii ku xayirnaa magaalada Muqdisho u socday Nairobi ayaa u dhoofay magaalada Addis Ababa ee dalkaas Ethiopia mid ka mid ah dadkii ku baxay xeelada wareega dheer ah ayaa u sheegay warbaahinta in markii uu muddo ku xayirnaa magaalada Muqdisho isla markaasina uu ku qasbanaa inuu tago Nairobi oo go'aansado inuu ka duulo Addis Ababa arintan ayaa muuqata mid dadka qaar uga gudbayaan xayiraadda Kenya ayada oo suuq cusub oo dhanka duulimaadida Nairobi u furtay madaarka Addis Ababa maadaama xilligaani ay shaqaalaha diyaaradaha dalka kula talinayaan inay aadaan Ethiopia si ay uga sii gudbaan dalkaasi Kenya qofka markii uu Muqdisho ka duulo waxa uu tagayaa Addis Ababa kadib waa uu ka sii baxayaa Nairobi ayuu si nabad ah ku tagayaa go'aanka ay dawladda Kenya ku joojisay duulimaadyadii iskaga kala gooshi jiray labadani dal ayaa timid kadib markii ay dawladda federaalka ku adkaysatay xayiraadii ay saartay qaadka miirooga ay xilli la xalliyay khilaafkii diblomaasiyadeed ee labada dal dawladda Kenya ayaa wajahaysa culays xoogan oo ugu imaanaya ganacsatada jaadlayaasha oo suuqooda ugu weyn uu ahaa Soomaaliya lamana oga xilliga ay dawladda Kenya wax ka bedeli doonto go'aankeeda dhinaca kalaafayeenka ciidanka xoogga dalka Colonel Cali Haanshi ayaa sheegay inay ku dileen in ka badan 70 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab isla markaasina ay ciidamada soo hooyeen guulo aad u far badan isla markaasina xasuuq baan u geysteen ururka Al-Shabaab ciidamada waxa ay ka dagaalameen aag far badan jab xoog leh ayaana u geysanay argagixisada Al-Shabaab dagaalka xoogiisa waxa uu ka dhacay warta Jilaable oo hadda noqotay meel dhigooda uu qariyay biyaha warta ayuu yiri Colonel Cali Haanshi afayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xusay in Al-Shabaab markii laga soo xurayay tuulooyin dhowr ah ay bilaabeen inay warta Jilaable gabaad ka dhigtaan halkaasna jab xoogan loo geystay isagoo intaa ku sii daray in ciidamada ay si buuxda gacanta ugu hayaan goobihii lagu dagaalamay Colonel Cali Haanshi ayaa sheegay inay warbaahinta la soo wadaagi doonaan khasaaraha dhabta ah ee ay ciidamadu u geysteen maleeshiyaadka Al-Shabaab maadaama ay ciidamadu ku howlan yihiin howlgallo amniga lagu xaqiijinayo isla markaasina cadeymaha ay soo bandhigi doonaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah durbaba filla Soomaaliya oo ku bilaawday inay lugaha qabato gudiyada lagu talagalay in laga saaro kuwii lagu marsanaa faragelin xoogan ayaa lagu bilaabay gudiga heerka wasiir ee ra'iisul wasaare Roble oo xil saaray baaritaankii xubnaha gudiga doorashooyinka ee cabashada ka keenay midowga musharaxiinta mucaaradka kuwaas oo gaaray ilaa 67 xubnood sida ay ogaatay calansida media gudigan ayaa shaqadoodu tahay inay mid mid u baaraan xubnaha gudiga kadibna go'aan ka soo gaaraan
kuwa cabashada laga keenay ay saxda tahay si guddiga looga saaro iyo kuwa aysan saxda ahayn ee ay tahay inaan la taaban. Waxay kadib warbixintooda u soo gudbin doonaan ra'iisul wasaaraha oo kadib gaari doona go'aanka kama dambaysta ahi. Ilo wareedilow kala soo yahay ayaa calansida media u sheegay in dood adag ka taagan tahay xubnaha laga saarayo guddiga iyo qaarka laga reebayo iyada oo durba ay soo bixayso shaqsiyaad awood ku dhex leh dowladda Soomaaliya oo difaacaya xubnaha qaar ee cabashada laga keenay. Shaqsiyaadkani ayaa waxaa ka mid ahay wasiirro xildhibaan iyo saraakiil ciidan oo sarsare, kuwaas oo guddiga ku qasbaya in xubnaha qaar aysan guddiga ka saari karin iyada oo midba uu si gaar ah u difaacanaya shaqsiga gaarka ah ee asiga uu doonayo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in guddigani ay u hoggaansameen cadaadiskani ayna qorsheynayaan inay soo celiyaan xubnaha qaar oo ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda iyo saraakiil sirdoon ahi. Si kastaba ha ahaatee, meesha waxaa ka cad Faad Yaasiin iyo Farmaajo in ay dabada ka riixayaan in guddigaasi laga saarin dadka ayaga sida khaaska ahi ugu jiro guddigaasi. Arrintani ayaa haddii ay dhacdo dhaawici karta kalsoonidii madax bannaanida ee lagu qabay ra'iisul wasaare Roble oo iminka wajahaya imtixaankiisii koowaad ee maaraynta doorashada iyo abuuridda jawi kalsooni gelinaya dhinacyada siyaasadda. Soo celinta qaar ka mid ahay xubnihii cabashada laga keenay ayaa meesha ka saari karta in la helo guddi doorasho oo dhexdhexaad ahi oo lagu wada qanacsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, durbaba fila Soomaaliya waxa ay ku bilowday in ay tafaha qabato hannaankii doorashada. Dhinaca kale, ciidanka asluubta oo laga qaadayo goobihii ay ka joogeen waddada hormarta kawaanka Malayga waa meeshii lagu xabadeeyay Xasan Sheikh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qaaday dhammaan ciidankii asluubta ee ku sugnaa xarumo dowladeed oo ku yaala degmada Xamarweyne, waxaana ay ku wareejisay ciidamo booliis ahi kadib markii dhowr mar ay rasaaseeyeen mas-uuliin ka tirsan dowladda. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ciidamo suga ammaanka geeyey barihii hubinta ee ciidamada asluubta ka joogeen waddada hormarta kawaanka Malayga maxkamadda xabsiga dhexe iyo degada weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaana laga qaaday ciidankii hore u joogay. Ciidanka asluubta ayaa loo bedelay goobo kale oo ku yaala Muqdisho, waxaana dhammaan kontaroolladaasi ilaalin doona ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka asluubta ayaa hore u xabadeeyey nabadoon madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo xubno dowladeed, waxaana lagu eedeeyey xadgudubyo aad u fara badan. Arrinka sidaasay ku dhacday xabaddu ma ahan inay asluub bilowday, ma ahan inay cid ku qaldantay gaarigay joojiyeen. Cabdibiluhu inuu istaago sheegay ahayd ay dhahaan mas-uulkaasaan wadnaa. Haddaba jidku maray, waa loo furay abeerta, waa la soo dhaweey sidii madaxweyne asigoo ah. Haddeer yaa gacmo loo lulay oo uu jidka ku maray. Marka kalena hadday sheegi lahaayeen saas u mari lahaa, habeen iyo maalinna way maraan. Madax umadda mas-uuliinta siyaasiinta ayna ka masuugin askariga jidka taagan inay isu sheegaan, ayna ka masuugin oo ay isku dayeen inay xoog ku maraan. War aday nabadgelyadaada ilaalinayaan, ummadday ilaalinayaan, isu sheeg waxba kuma dhihi karaa, askariga waa ku soo dhaweynaya. Laakiin haddii adna aadan isi soo sheegin ama aadan is sheegin, waa laba kelmadood, isi soo sheegin ama aadan is sheegin. Staafkaagana meelaan dhaweyn uu taagan yahay, asna uuna wax sheegin, muxuu u wadaa staaf ugu yihi? Staaf wuxuu yahay inuu istaaga baabuurka meesha. Askartu yidhi war madaxweynihii horaan wadnaay waddada u fura, gaarigiisii lama joojiyeen. Dhabtii inaan ka laleexanna maaha. Waxaan leenaa cid kastoo meeshaas marayso oo mawaadina oo run sheega, askartaas waa dhibaataysan yihiin in gacan la siiyo. Waxay ilaalinayaan cadowgii dalkan qarxinayay oo lasoo kuusay oo 2000 oo nin tiradooda gaartay, yaa meesha ku jira ay ilaalinayaan. Haddii meesha ayadaa la furmada xeebteedaaba loo soo maraya, xabsiga waa la qabsanayaa. Haddii birta soka la qaado maxkamadahaba la gelayay, waad ogtihiin hadda ka hor intii loo soo labistay darajo ciidan Soomaaliya yaa maxkamadaha la weeraray. Annagoo tiika aanba qaadaynaa, waxaan ku amarnay darajo kasta ha watee ninkii idin soo maraayo hubsada. Hubsiina halaal la siistaa liida hal hubsada shaqadooda ay meesha u joogaan. Wabillaahi tawfiiq. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.